السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصاحبكين بوس فلوغس كسو دباو موقال يادي عيد قروح بدان ما انتو حانجوغا جامعة زمزم دوليتك مقالة مقدشو وميل يادي عيد قروح بدان حدني وحياو بدان وصومالي هورا ان لغو اركنا المشان كاركي دونتان سيدا جرين هاوس waxaan wada booqanaynaa dowladda magaalada Muqdisho tabeelaha meel la dhaho gaar ahaan jaamacadda Zamzam University waxa ay muuqaal aad iyo aad u qurux badan waxaan Soomaali hore lagu arag waxyaabo badan aad u doontaa insha Allah inta muuqaalku ku socdo ka hor dhicin like time's up kadibna toosu daw guys waa u wada jeedaan beertan quruxda badan ee greenhouse waa waxaan Soomaali hore macna lagu aqoonin oo dunida inteeda badan aa ka wada aragteen dadkii qana yaqaan waa kana greenhouse Soomaali waa u jeedaan Soomaali hormar inay gaartay ee dunida la tartamayso waa daawad doontaan sida waxyaabaha lagu beerayo jaamacaddani waa jaamacadda Zamzam ee dowladka magaalada Muqdisho ku taala quruxdeeda iyo beeraha qaabka loo beeri doono waxaa ku beeran sida qaraha kiisheeg batiiqa qajaarka waxyaabo macna aan inaba caadi aan aad iyo aad u qurux badan beertan waa beer laga shaqeeyay Soomaali wax bay qabsan kartaa dunida waa la tartami karnaa sida haddaba bilaabaan nahay marka Soomaali indhihiina wax ku arkay Soomaali baa nahay Dalkaygo bishaad wa barwaqe dalkaygo Dalkaygo gabe bishaad wa barwaqe dalkaygo Dalkaygo gabe bishaad wa misla socota in USA ee adduunka kaga fiican tahay wax beerida haddaan wax soo saarno horumarkeenu waa si bilaarnaya fadlan inta isku mashquul leedahay Soomaali wax ku mashquula shaqo qabsada gacmaha laga shaqeysiyo only macnaa maskaxda in laga shaqeysiyo ma ahan dalkiina waa dal barwaaqsan wax ka soo saarta yaan badan aan deeqda yaan badan saabtu waxaan intaan lagu barbaariyaa geedka intaan la beerin kor waxaan loo yaqaan nursery akal kal jirleeda si fiican u yaqaano jaacadna waa u jeedaan burkeeda Zamzam University Science of guys su'aashan jawaabteeda comment ku soo qoraa dowladka magaalada Muqdisho meelaha sida tabeelaha X control
meel aad tagtay oo xusuus kugu reebay ma jirtaa? Haddii jirto jawaabtaas comment. Guys, waa u jeedaan jabiga Soomaali mar waa qorax waqti yar kadib roobaa iska da'ayo oo jabi aan caadi ahayn wayaa maasha Allah. salaamtiin inta ku xiran boss vlogs kaliilab guys muuqaalkeena inta soo noo egay please hadaa muuqaalka ka sheey like ta kii loobin janaalka markii ugu horeysay soo booqatid ama aragtay hadii taayna subscribe ku soo biir inta hore subscribe ku eedna aad iyo aad idin ka mahadcelinaa familyiga waa inoo muuqaal kale aad iyo aad qurux badan bye bye subscribe ta lagu dadaalo see more beautiful vlog subscribe